بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد رنتي شركة شو أدو أنا سنة قروح بضم بقوقف سومي وحاولنا بلا ما شلي طبعا ما أنت أنا وسعودي وأنا سوق بجبوبي مركز وحن أرانكرا وحي أحد أرين أجوبة رنتي أدو قيمة بدن ما دحينه نشتف كاسين وقحطه ويارو ما دحدي هراء دلك يسياسيين مقله ورنتي سامين كل برشاد الصوماليات aan hadii aan soo koobo waxyaabaha runtii shirka lagaga hadlay ee ajendihu ahaa qodobada ay soo saareen golaha madasha wada tashiga qaran oo laga yaabo de meelaha qaar ka mid dadka qaar kood inay dareen ka muujiyeen sida arinta ku saabsan extensionka ama muddo kordhinta ama maxay tahay wax ka bedelida muddo xalaadka hay'adaha dawladda iyo kuwa dowlad goboladeeda iyo sidoo kale arinta muxuu ahaa ma parliamentarian balsi ahaanaya mise wadanku wuxuu u gudbaya madaxweynaha madaxweynaha ku xigeen arinta xisbiyada iyo hanaanka doorashooyinka iyo habraaca loo maraayay maamuladooda qodobadaas waa qodobada muhiimka ah ee hay'ad runtii shirkuna aad uga hadlay marka kuwaas la adres guud ahaan waa qodobadan waa laga wada hadlay waxaana ka soo bixi doonaa war murtiyeed insha Allah si dhaqso ah idin soo gaari doona hadii la hadda ma cadda war murtiyeedka in markaasi dawladda ay ka noqoto maya haddegdegina wax weey war murtiyeedku waxa hareeraysan isagoo qoran insha Allah waan la idin akhri doonaa wana mahadsantii